madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa saacadihii la soo dhaafay kulamo kala duwan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah wakiilada dalalka caalamka ee ku sugan Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay aadka isugu dhow yihiin Soomaaliya ee arrimaha dalka daneeya. Madaxweyne Dane ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Maxmed Yilmaz oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Heshiiskii dhowaan golaha wada tashiga qaran uu ku gaaray Muqdisho iyo hannaanka loo dardari kirin karo doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyadoo la marayo qaab ay ku wada qancaan bulshada Soomaaliyeed iyo danayaasha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim, oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, marxaladda dalku ku jiro ee dhinaca siyaasadda iyo tan bini'aadamnimo, gaar ahaan xaaladda abaaraha ee dalka ka jira. Madaxweynaha Puntland ayaa la wadaagay dareenka dowladda Puntland ee ku aadan ka dhabaynta heshiiskii golaha wada tashiga qaran uu ku gaaray Muqdisho ee ahaa in 25-ka bisha soo socota guud ahaan la soo afjaro doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hoosta kaga xariiqay kulanku inta uu socday baahida loo qabo in danayaasha Soomaaliya ay ka dhabeeyaan dardargelinta taageerada ay u baahan tahay Soomaaliya. Danjirayaasha oo la kulmay madaxweynaha Puntland waxa ay ka mid aysnaayeen aragtida ku aadan in laga dhabeeyo heshiiska jihaynta dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyo in Soomaaliya laga taageero sidii ay kaga gudbi lahayd guud ahaan marxaladaha waqtigan ay ku jirto, sida ay sheegeen ila ka tirsan madaxtooyada Puntland. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.